xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqday natiijo hordhaca oo ku saabsan baaris lagu sameeyey kiiska dilka allah u naxariistay grand tahliil faarax jenaraal cabdulaahi buule kamey oo ah xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa warbaahinta dowladda waxa uu ka sheegay in baaritaanadii la sameeyey wax caddayna oo ku saabsan ku luglahaashaha hay-adda niisa dilka allah u naxariistay grand tahliil lagu waayey sidoo kalena saraakiisha hay-addaasi iyana lagu waayey wax caddayna oo ku saabsan kiiskan waxa uuna sheegay xeerlaaliyuhu in hay-adda nabad sugiddu ay la shaqaysay guddigii baarista ee qaabilsanaa shacabka soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay la soo wadaagaan wax kasta oo ku saabsan xogaha la xiriira kiiska allah u naxariistay ikraan tahliil faarax haddaba ehelka gaar ahaan qoyska ikraan tahliil ayaa ku gacanseeray go-aankan ka soo baxay xeer ilaalinta iyada oo hooyada dhashay ikraan tahliil ee faarax allah u naxariistay ay sheegtay in go-aankaasi uu yahay mid ka fog cadaaladda xiriir aan la sameynay ayayna arrintaa noogu xaqiijisay haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan go-aankan iyo sida dadka qaar ay u arkaan qadka toos waxaa ugu jira taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka soomaaliya ismaaciil daahir cusmaan ismaaciil oo kusoo dhoweynaya marka hore intaa kadib sideed u aragtaa go-aankan ka soo baxay xeerlaalinta ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida laga gaaray kiiska dilka allah u naxariistay ikraan tahliil faarax cabdullahi waa ku salaamaya adiga dhammaan daawadayaasha oo dhan meel walba adduunyada ka joogaan natiijada uu ku dhawaaqay xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida waxay ahayd mid filan waa ku noqotay dhammaan shacabka soomaaliyeed oo in maaragtay bilihii u dambeeyey garab istaagay reerkii ay ka dhalatay ikraan tahliil si ay cadaaladda u hesho waxaan xusuusanaa bishii sebtembar in markii ay cadaaladda waayeen reerkaas ay dhacday ay u ekaatay in maaragtay dowladnimadii gacanta ay ka baxayso ra-iisul wasaare roblana uu qaaday tallaabo markaas aad loo bogaadiyey oo ahayd inuu gacanna ku qabto doorasho gacanna ugu raadiyo cadaalad ikraan tahliil iyo reerkeeda taasoo keentay kadib markii maaragtay dhallinyaro reerka ay u dhalatay gabadhaas ay ku afduubteen dad masaakiin oo waxba galabsan balse ku hayb ah taliyihii hore ee nabad sugidda niise fahad yaasiin ay ku afduubteen magaalada beledweyne marka waxaa la filayay waxa ay ahayd in gabadhan cadaalad ay hesho ama nolol ama geeri mid un meel lagu sheego laakiin marnaba ma ahayn ra-iisul wasaare roble oo jooga in maanta natiijadii uu ku dhawaaqay xeer ilaaliyaha iyo wax lamida ay soo baxdo balse waxay dadka ummadda soomaaliyeed isweydiinayaa tan iyo markii uu tegay magaalada dooxa ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble dibna ugu soo noqday muqdisho heshiisna uu dhex maray asaga iyo madaxweynaha mudaxeledkiisa dhamaaday ahaa cabdullahi farmaajo in ay jiraan tuun ah inuu wax ku badashtay kiiska maaragtay ikraan tahliil taasna ay natiijadeeda noqotay ismaaciil laakiin hay-adaha garsoorka sidaan ognahay iyaga ayaa u madax bannaan howlahooda marka maxaa ka qosaya ra-iisul wasaaruhu go-aamada ay gaarayaan hay-adaha garsoorka waxa ka qosaya waxay ahayd masiyadaba marka cadaalad raadinayo waxaa jiro process la maro processka la maraayo ah in team maaragtay baarayaal ah ee kiiska ay galaan macluumaadkii iyo waraysiyadii iyo cajaladihii iyo cctvgii iyo videoyaashii la ogyahay in xarunta niise lagala baxay wixii oo dhan alla wixii markaati ahaa oo maaragtay aan ilaa hadda meelna lagu sheegin xeer ilaaliyaha inuu televishinka soo fadhiisto uu yidhaahdo kiiskii waa ku weynay wax dambi ah madaxdii niisa ma aha mid lagu qancin karo waxaa loo baahan yahay caddaymo baaritaanka ay sameeyeen nooca uu ahaa dadka ay la hadleen sida ay ula hadleen inay soo bandhigaan oo shacabka soomaaliyeed ay la wadaagaan arrinta fajaca leh oo layaabka leh oo tuunka sii badaysana waxay tahay hadalladiisa qaybta ugu dambeysa waxa uu leeyahay qofkii wax ka og kiiskaas hana la soo xiriiro marka kiis asaga uu soo waayey dadkii maaragtay gacanta ikraan ee ku dambeeyey wax ku soo waayey shacabka soomaaliyeed inuu weydiisto waxay ku tahay maaragtay foolxum ay ku tahay cadaaladda foolxum ay ku tahay xeer ilaalinta foolxum ay ku tahay nidaamka dowladnimada way dabcan hadda waxay joogtaa in mar kale ay garsoorka dalka leeyihiin wax caddayna waan ku weynay nisa iyo saraakiisheeda oo ku aadan kiiska ikraan tahliil shabaabna horey arrintaa ayaga loogu eedeeyey hase yeeshee iyaguna ay sidaasoo kale u diideen marka arrintan maxay noqon kartaa mustaqbalka arrintan waxay noqon kartaa mustaqbalka arrin maaragtay cawaaqab xumo badan ay kala kulmaan madaxweynaha mudaxeledkiisa dhamaadaxa cabdullahi farmaajo taliyihii hore nabad sugidda fahad yaasiin
iyo raggii tuhmanayaasha ahaa ee lagu tuhmay oo hadda uu kusoo biiray kooxdaas uu kusoo biiray maxamed xuseen roobal. Waxaan rajaynayaa dowladan dowladda xigta inay cadaalad hor keeni doonto raggaas oo dhan si loo soo afjaro kiiskan loona ogaado halkii ay ku dambeysay wixii ku dhacay ay kalaan tahliil. Balse su-aasha kaloo dadka badana hadda isweydiinayaan cabdulaahi waxay tahay maxaa isu keenay iyadoo kusimaha hay-adda yaasiin uu yahay musharax xildhibaan ergana uu maanta ku maaratay geysanayay magaalada dhuu sabareeb ummadda soomaaliyeed shacabka oo dhan ay ka wada warqabaan qayladhaanta ka yeeraysa beeshaas ee kursigeeda la rabo in la boobo in go-aanka degdega noocan oo kale uu soo baxo waxay ka dhigan tahay inuu berina qaadan doono shahaadadii uu xildhibaanka ku noqon lahaa taasoo ka hor istaagaysa isagoo eedaysanaa maxkamad magaciisa taalo inaanu shahaada qaadan karin. Inta loo sameeyay intaas waay. Ismaaciil, markaad xaaladda eegto maxaa xilligan kusoo beegaad isleedahay go-aankan kasoo baxay xiraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida go-aankan waxa uu maaragtay uu la socdaa in uu kusimaha taliyaha hay-adda nabadsugidda oo hadda ku sugan magaalada dhuu sabareeb ahna musharax u taagan kursi deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada dhuu sabareeb si uu u qaato shahaadada inuu musharax yahay waxaa ka horeysa in magaciisa laga soo maaragtay laga soo dhameeyo ama maxaan ku yidhahdaa maxkamadda oo ay dacwad ka taalay la xiriirta kiiska ikraan tahliil. keligiisna ma aha ragga musharaxiinta ay maaragtay hay-adda nabadsugidda ah u sharaxan xildhibaanada uu isaga ka mid yahay sida aan warka ku hayana sidoo kale cabdulaahi kulane iyo fahad yaasiin labadoodaba ay yihiin musharaxiin xildhibaan ma qaadan karaan shahaado inta ay kiiskan u furan yahay saasaana loo soo xiray kiiska inta sidaan islayahay. mar haddii xeraalintu ay tiri baaristan waa hordhac, natiijada baaristan waa mid hordhaca, dadkana laga codsaday ama cid kastoo haysaa xog ku saabsan kiiska ikraan inay la soo wadaagaan, soo ma oran karno weli taasi waxay muujinaysaa in kiiskan uu furan yahay oo xilli kasta dib loo eegi karo. cabdulaahi maya kiiska maxaa loo soo xiray oo maanta looga baryeelay tuhmanayaashii ku tuhmanaa kiiska ikraan oo ay maxkamadda u caddaysay taas waa mid. Midda labaad, haddii maxkamadda ay raggaas caddaysay ma waxay og tahay cidda dishay ikraan maxayse u sheegi weysay? Kiiska maxkamadda way soo xirtay laakiin ma rabto inay tiraahdo galdacwadeedkii ayaa xiran. Kiis sidiisa baaritaankiisa iyo galdacwadeedkiisa uu furan yahayna rag eedaysanayaal ah maxkamaddu ma baryeeli karto. Maxkamad waxaa baryeeli kara garsoorka in la dhegaysto dacwadii maxkamad loo qaada kadibna la yidhaahdo raggan dembi waa lagu waayay, laakiin xilaaliyaha sharciyana xaq uma laha maxaan ku yihahda mana xiri kara kiis mana ka baryeeli karo eedaysanayaal dembi loo haysto inuu yihahdo waxba dembi waa kuweyne. Maxkamad miyaa la qaaday oo dadka shacabka soomaaliyeed lal wada jawaabtu waa maya. Maxaa la gudboon qoyska ikraan tahliil? Qoyska ikraan tahliil aniga shaksiyan waxaan kula talin lahaa inay kiiska dacwada ka furtaan maxkamadda adduunka oo ay maaragtay kiiskan maadaama ay cadaalad ka waayeen dalkii maaragtay gabadhaas ay u dhalatay u shaqaynaysay inay kiiska ka furtaan dacwad ka furtaan maxkamadda caalamiga adduunka islamarkaasna eedaysanayaasha ay ku daraan dadkii hor istaagay cadaalada hor istaagay ee sameeyey waxaan loo yaqaan obstruction of justice-ka oo kuu ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday laban uu ka yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roobl. aad buu umaadsan yahay. kaasi wuxuu ahaa taliye ku-xigeenkii hore hay-adda nabadsugidda soomaaliya ismaaciil daahir cusmaan oo qadka toos igu warramayay isagoo ku sugan waddanka Mareykanka. ismaaciil, aad baad umaadsanta. abaar ba-an ayaa waxa ay ku dhufatay deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. gobolka Gedo ayaa ka mid a meelaha ugu daran ee ay abaartun saamaysay iyada oo dad iyo dunyaba ay galaafatay. ugu yaraan 3 caruur ayaa la sheegay inay haraad ugu geeriyoodeen deegaano hoostaga gobolka ee Gedo iyadoo xoolo badanna ay ku baxeen abaartan. telefoonka tuulada Cowsqurun ee gobolka Gedo waxaa hadda toos ugu jira cabdulaahi maxamuud oo ka mid a xoolo dhaqatada deegaankaasi. cabdulaahi, waa ku soo dhoweynayaa marka hore haddii aad imaqasho, intaa kadib bal inooga waran abaartan ka jirta deegaankiina iyo saameynta ay idinku yeelatay. abaar baa ka jirto, xoolihii way dhammaadeen, meel loo carara iyo meel la aado waa la waayay, xoolo maydkooda iskami ari way daadeen, waaiin meel loo dhaqaaqalo xoolihii macaluul baa layna jiraan oon baaha wuxuu dhan baad ugu dhaqan ma garab. muddo intee leeg ayay hadda abaartan idin haysaa? walaalow, sanadkii horena sheegseeg buu ahaa oo ma qadneen, sanadkaasi la sugaayay inay waaba la waayay
sidaa waayo xaaladeeda muddo badan bayna haysaa abaarta sanadka horena waaba yaraa roobka naga haddana sanadii aan isugu yimaba ilaa 7 iyo 10 waxay la roobeedda ku jira ma hayno roobna ma hayno waayahay dadku hadda siday biyo u helaan maadaama de noloshu ay biyuhuba muhiim u yihiin walaal biyo lama hayo lama hayo marmar baa dhinacaan keeya xaggeeda meel oo matooraana ayaa loo cararaa ayadana dib badan meekaas mbaa lagala soo cararaa muxuu ahaa dameeraha iyo waxkaasi taradiinka loo dhaansadaa xoolihin qoon baaba laayi oo waan leedan xoolihii waan leedan ma garatay adiga waxaad ka mid tahay xoolo dhaqatada ee deegaanka dad kaloo badanna way ku nool yihiin halka aad ku nooshahay ee cawsqurun tirada xoolaha dadka abaartan ay ka galaafatay ma inoo sheegi kartaa intay leegta abaarta xoolaha meeshay ka galaan baa abaartan xoolaha ay ka galaafatay dadku inta ay leegyihiin si fiican nabadoon cabdullaahi abaarta walaalow gobolka oo dhan bay haysaa soomaaliya oo dhan bay haysaa meel ay u roonto ay muxuu ahaa reebti male meesha hal daruur ay ku daado oo muxuu ahaa quruf ay ku tiraahdana waa dhul ooman oo dawladu ku daaday waa la dii galaan male isla markiina waa lasugu tegayaa oo lugtaa la marinaya meel muxuu ahaa kaasimaale ma aha marka abaarta soomaaliya oo dhan bay saameysay meel muxuu ahaa adee inaad kii tahay iyo adee gobol gada tahay iyo adee soomaaliya goboleed oo dhan tahayba abaarta sidaas ay u tintay meel loo cararay iyo meel la aadana ilaahay subxaana watacaala ka fogeyna ma hayno wax gargaar oon haynana ma jiro marka laga tago xoolahan abaarta ku baxay ma jira ilaa iyo hadda dad u geeriyooday haraadka ka jira gobolka gado haa 3 carruur baa ku geeriyootay meesha la yidhaahdo waxay ka imaadeen waxay ka imaadeen meesha la yidhaahdo iseg bortimer iyo bordeuxuu ahaa ka imaadeen aga soo guuro iskasoo halyaamay ilma yaryar oo 3 jir iyo 4 jir oo uxday alxamdulilah saas way dadkaas ayaan hadda waan dhaafayna guusaar ana filtiga carur meelahaas alcaal waaqi guusaar iyo meelahaas loo carro hooydoo diidoo halyana male annagana maba dhaano saxdan waa xeranaa inaan guuraan rabo carar waayahay adiga ma jiraan xoolo aada lahayd oo abaartan ay kaa galaafatay haa aada uweyn aada uweyn lo iyo arinka dhahad wax aan hayo ma jiraan wax oo muxuu ahaa haddana aan rajaba lahayn baa sii ka muuqda waayahay ka waran dadka ilaa iyo hadda wax gargaara ma soo gaareen oo biyo dhaamistu ay muhiim ugu tahay ka waran ilaa iyo hadda dadku ma soo gaareen wax gargaara oo biyo dhaamintu ay ugu horeyso maya ma hayno wax biyo dhaamin un hayno male wax annaga aan jeebka naga kasoo gadanay oo qoladeen ganacsi ahaa iyo wax laysku dardaray oo soo gadi oo boodad oo ilaqi wax taasaa mago ma hayno waxba ma hayno way biyaha qiimaha fuustada biyaha waa intee meesha aad ku nooshahay iyo tuulooyinka ku dhowba fuustada biyaha waa $20 waay waay maxaad dabcan dadka soomaaliyeed ee ku daawanaya kuna dhegaysanaya iyo dowladda soomaaliyaba u sheegaysaa walaalow waxaan u sheegayaa wax bilxaadan rata gacanta uu kaaga tahay waxaba ma taraan ilaahay subxaanahu watacaala in la taryo ilaahay bariirdiisa qudiisa la baryo ilaahay abaartan culeyska laga dulqaado saas ilaahay baan ka baraynaa waxaan u sheegaynaa ummadda soomaaliyeed iyo muslimiinta wax alla wixii wax heli karo inay muxuu ahaa dadkaas aada bay u leedaan in la tawaruco dadkaas isaga ala soo gaaro aada buu umaadsanyahay kaasi wuxuu ahaa nabadoon cabdullaahi maxamuud oo ka mid a xoolo dhaqatada tuulada cawsqurun ee gobolka gado oo telefoonka toos iigu warrameeyey iyadoo abaar baan ay ka jirto deegaano badan oo ka mid a gobollada dalka haba ugu darnaaday gobolka gado waxaana abaartan u geeriyooday dad iyo duunyo intaba gabagabadii barnaamijka dabagalka wararka ayuunu soo gaarnay hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada muqdisho waxa uu ku soo bandhigay warbixin maaliyadeedka sanadkii tagay ee 2020 iyadoo xafiiskiisu uu soo saaray warbixin dheer oo ku saabsan hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo sida loo maamulay
qarashaadka soo galay hay-adaha dowladda iyo deeqaha caalamka ka yimid intaba. Waxaa warbixinta lagu sheegay in ay jirto lacag dhan $17 milyan, taasi oo aan la marsiinin nidaamka maaliyadeed ee dalka. Sidoo kale, $78 milyan oo ay maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ka heleen wadamada deeqbixiyaasha ayaa iyana xisaab celin laga sameynin, sida xafiiska hanti dhowrka lagu sheegay warbixinta uu soo saaray. Shirkiisa jaraa'idna waxa uu dhacay sida tan. Haddaan u gudbo baarista sanadlaha ee warbixinada maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayadan waxaa lagu eegay warbixinta xisaab xirka in dowladda federaalka Soomaaliya loo soo bandhigay si xaqsoor ah oo muujinaya sawirka saxda ah. Qaladaadka kooban, wixii ugu waaweynaa aynu ku aragnay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir aysan ka soo xisaab celin lacag gaaraysa ilaa iyo $78 milyan. Haddaan u gudbo dhinaca safaaradaha, khaldaadkan kusoo aragnay waxaa ugu waaweynaa in safaaradaha aysan lahayn hab dakhliga ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadamadii aan tagnay, aysan marin wadada loogu talagalay oo ah in ay kusoo shubaan khasnada dhexe dowladda iyagoo lacagtaas si toosa u isticmaalay safaaradaha. Waxaan kaloo ogaanay in magacaabista qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradaha aan loo marin si waafaqsan sharciga shaqada arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaan ogaanay in aysan xiriir joogto ah aysan la lahayn jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamadaas ay ku sugan yihiin. Marka qaladaadkii aynu meesha kusoo aragnay iyagoo kooban, waxaa ugu horreeyay inay jirtay ka gaabin diyaarin qorshe faahfaahsan oo muujinaya doorarka ay hay-adaha kala duwan ku leeyihiin ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale jirtay iyadana ka gaabin asteynta goobo ama xarumo ku filan oo lagu karantiilo laguna daaweeyo kiisaska caabuqa COVID-19 ee la helay. Sidoo kale iyadana waxaa laga gaabiyey in xisaab celin laga soo sameeyo khaasatan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ilaa iyo lacag gaaraysa $3.9 milyan ayaa ah in dakhli ama khidmad u dhiganta ugu yaraan ilaa iyo $56 milyan Mareykanka ah oo ku waajibay maraakiibta long linerska loo yaqaano aanan laga aruurin ama aan laga qaadin. Tan labaad, waxaan ku ogaanay baarista in qaybsiga khayraadka kalluumeysiga dalka uusan lahayn hannaan xeer iyo sharci lagu maamulo. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijka. Ugu dambeyna waxaa maanta Muqdisho lagu aasay Allah u naxariistay wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo u geeriyooday dhaawaca ka soo gaaray qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho sabtidii shalay ahayd. Waxaana lagu aasay maanta magaalada Muqdisho iyada oo salaadii janaasadana ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Al-Shabaab ayaa sheegtay dilka wariyaha, iyadoo sidoo kalena weli dhaawac uu la jiifo. Sidoo kale Sharmaarke Maxamed Warsame oo ah agaasimaha TV-ga dowladda Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka waa naginta. Farsamada waxaa iga caawiyey Guuleed Cabdisalaad. Tan iyo inta barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigu Cabdulaahi Axmed oo idinkaga tegaya. Sidaas iyo nabadgelyo. We'll be right back.